subax wanaagsan dhigiisayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saakidii heenana waxa kamid ah wasiirka anibaha dibadda Soomaaliya oo beeniyay inuu iska cadilay xilka kadib warar lagu baahiyay baraha bulshada agaasimihii hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya oo lagu eedeeyay musuqmaasuq dalkana ka baxsaday oo sheegay inuu xilka iska cadilay mucaaradka Kenya oo maanta lagu waday inay dhigaan dibad baxyo waaweyn iyo ganacsatada Soomaalida oo walaac ka muujiyay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa ADMIS oo sheegay inay burburiyeen fadhiisimo Al-Shabaab ee ku lahaayeen degmada Ahmedoobe ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada dowladda oo howlgal qorsheysan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan shabeelooyinka iyo xogayaha guud ee qaramada midoobay ku cambaareeyay howlgal Israa'iil ee ku burburistay kaam qaxooti oo ku yaala daanta galbeed Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen marka la soo xawanaagsan waa jimco taariikhdu waxay ku beegantahay 7 bisha 7 sanada 2023 warkaan uun waxa la diyaarad Ibrahim Shaah Hassan waa maansanta Cabdiraxmaan Axmed Gacal marka la subax wanaagsan dhigaystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyay inuu iska cadilay xilka kadib warar la soo dhaxmariyay baraha bulshada saacadii la soo dhaafay wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan noo soo koobay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Jaamac Haruuse ayaa ka hadla warar lagu baahiyay baraha bulshada oo sheegay inuu iska cadilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirka oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka ayaa sheegay inay been abuur tahay wararka sheegay inuu iska cadilay xilkii wasaaradda arrimaha dibadda oo aanay jirin qorsho uu damacsan yahay oo ah inuu shaqada ka tago arrimo shaqo ayuu tilmaamay inuu dalka uga maqan yahay dhowr marna si degdeg ah door dhowna oo si degdeg ah ku soo laaban doona waxa uu sheegay inuu iscadilin wararkaasna ay yihiin warar been abuur ah oo ay sheegay inuu iscadilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Abshir Umar Jaamac Haruuse ayaana sheegay inuu dalka dib ugu soo laaban doona hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday iyadoo saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada uu qabsaday hadalka sheegay in wasiirku iska cadilay xilkaasi waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay si ay ula dagaalamayso musuqmaasuq shalaayeed markii xeer ilaalinta Soomaaliya ay baahisay liiska 18 mas'uul ee dawladda ka tirsan oo xilal haye kuwaas oo qaarkood dalka ka baxsaday halka qaar kalena ay xirin yihiin kuwaas oo dhamaantood lagu yeedhay amba loo heesto eedeymo la xiriira musuqmaasuq Maxamed Cabdiraxmaan agaasimihii hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya oo lagu eedeeyay hoos la xiriira musuqmaasuq ayaa sheegay inuu xilkaas iska cadilay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkay noo faafinaya agaasimiyi guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Cabdul Qadir Cabdul oo dalka ka baxay 20 June 2023 sanadkan kadib markii uu ka warhelay inuu ku jiro liis shakhsiyaadka loo heesto musuqmaasuqa ayaa ku dhawaaqay inuu iska cadilay xilka agaasimahaas hay'adda socdaalka jinsiyadaha ee dalka Cabdul Qadir ilmi Cali Hoolo yaqaan Cabdul ayaa shaac ka qaaday in xilka iska cadilay isla markaana uu gudbiyay istaqaladiisa wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya Wasiir Cabdul ayaa ka mid ahaa 18 xubnood oo xilalinta guud ee qaranka ku adeysay arrimo la xiriira musuqmaasuq iyo lunsho xoolo dadweyne waxaana eedeynta uu ku tilmaamay mid siyaasadeysan waxa xafiisadaha lagu go'aamiyay jidona liigsanay buuri jago iyo shaqo agaasimihii xilka iska cadilay ee lagu eedeeyay arrimaha la xiriira musuqmaasuqa dalkana ka baxay ayaa waxa uu markaas qoraal uu aad uga hadlayo arrimaha la xiriira xilka qaadistiisa iyo arrintii adda iyo eedeymaha loo jeediyay musuqmaasuqa waxa uu ku dheeraaday in dalka uusan ka jirin garsoor cadaaladda u hufan isla markaana dadka Soomaaliyeed aysan ku kalsoonaan karin sidoo qoraalka uu ku yiri Cabdul oo ahaa agaasimihii guud ee hadda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ee hadda dalka ka maqan isla markaana xilalinta shalay sheegtay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka dalka ka maqan isla markaana la doonayo in markaas cadaalad la marsiyo maadaama lagu soo eedeeyay arrimo la xiriira musuqmaasuq xoolo dadweyne iyo xatooyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag ula dagaalamayso arrimaha la xiriira musuqmaasuqa shakhsiyaadka dowladda ku jira iyo qaybaha kala duwan ee shacabka lagu helana cadaaladda la marsiin doono
روان أيها أهد مركي وزارة أرمها قدها ووزارة أمني قدها سوماليا أي بيني سي إن عبد القادر علم عبد ودلك كبح سدي تابدل كيدنا يشكتي وزارة أمني قدها إن هولوشق ودلك ومقيني هاي ماسني عبد الناصر مسؤولين تهيه تاغاريا شايس باهيسيغا معارضك كيا أيامان تلغو وضايني دلك سيكا ديغان ديبت بحيو بلاران ويغوسي هرجيدان ساركا عاكوي مد معايشة دا يسيدو كلا شرعيغي عشور تا دوان وسيحي مدحوين ويليام روتو أمان كا عاسمة دا نيروبي أيا آلو الكي يدو عيد مدى بوليس كا أي ديدين إن ديبت بحيو شرع دراها الوقبتو عاسمة دا نيروبي يا مغالوي كلا يكيا غان عصتا دا سوق إسلي وحايشيغان إن غان عسيدو دا أفرنيا يبلسا أي تحدر ديرا دا موجينيان عمر إبراهيم أو كاميدا غان عصتا دا صومالي دا يكوسو غان مغالا دا نيروبي أيا كهالي حالة دا ساكا إيا ديبت بحيادا سبا سبا ليرادا معارض كا هقامينا إرايلا ودينغا وحي كورا واقين معارتا دادك إنا إسكو صوب بحي دونان مظاهرات بلارن أي ودان كا كسامين دونان annagu ka ganacsi ahaan xaafada Islii iyo maxarunta Islii Business District Association ay maamusho marka waxaan kala hadalnay dawladda amniga inay suqto waxa laga yaabo moogta meel u dhow Kamukunji eriida Kamukunji inay maartay ay soo galaan oo rabsho ka sameeyaan waxaan ogtahay xaafada waxa u dhow Islaams waxa la yiraahdo xaafad Madare iyo maarta qaybtaas dambe oo maarta ayaa u dhow in meelahaas dhan ay maarta iska ciidan ku filan ay keenaan oo maarta ganacsiga iyo dadweynaha halkaas ku nool maarta amaankooda la sugo taasna waa kala hadalnay waxaan rajaynaynaa in maarta amaan noqon doonto ee wixii kulli dibad bax markay dhacaan waad ogtahay waxa laga yaabaa in wax dawladda ka xog badan inay noqdaan waa laga yaabaa laakiin waxaan rajaynaynaa sidii dawladda noo balan qaaday in amaanku uu sugnaan doono ganacsiga caadi uu kala socon doono ciidamada daraawishta Jubaland ee ku sugan degmada Afmadow iyo ciidamada Admis ayaa howlgal wada jira waxa ay ka sameeyeen deegaanka hoostaga degmada Afmadow howlgalkan ayaa waxa ay saraakiisha ciidamada ku sheegeen inuu bilow u ahaa wajiga labaad ee howlgalada ay dawladda federaalka qorsheynayso in dalka laga saaro Al-Shabaab ciidamada Jubaland ayaa waxa ay sheegeen iyagoo kaashanaya Admis in howlgaladan ka sameeyeen deegaanada Qumbi Xabaalo Afwax Miido iyo deegaano kale sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab uga sugnayeen deegaanadaasi. Ciidamada dawladda ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray. Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada dawladda gaar ahaan Police Military iyo Duufaan ay ka sameeyeen deegaanka dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir ayaa waxa ayeen kuwa ciidamada ay beegsanayeen farisimada Al-Shabaab ee ku leeyihiin deegaanadaasi. Deegaanada howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen kamid ah Keed Faqay, Walamooy, shirkadda Guma, Sabiyo, Beerta Cali Mahdi iyo deegaanka Dasar oo dhamaantoodna xuduun u ah deegaanadaasi. Isku xirka saddexdaasi gobol saraakiisha horkacay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid ay ciidamada ay beegsanayeen farisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Inta badanna ciidamada cagta mariyeen saldhigyo dhowr ah ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kale maxkamado oo Al-Shabaab halkaasi ugu yeeri jireen shacabka. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ee horkacay howlgalka in arrinkan uu ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tilmaameen in ay halkaasi ay ka soo abaabuli jireen weerarada laga geysto gobolka Banaadir. Mana ahan markii ugu horreysay howlgal caynkan oo kale ciidamada dawladda ay ka fuliyaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, taasoo dhowr jeer ay ka sameeyeen ciidamada dawladda. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. Weli waxaa dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si aad ah u dhaleeceeyay adeegsiga xaddaafka ciidamada Israa'iil ee adeegsadeen hubkan ciidiisa kala duwan markii ay shacab ka barakiciyeen deegaan ama kaam ku yaalla daanta galbeed ay Israa'iil haysato. In ka badan 100 qof oo rayida ayaa ku dhaawacmay howlgalladan, kumanaan kalena waxaa lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan. Iskuullo iyo goobo ganacsi ayaana la burburiyey, ayuu yiri Antonio Guterres. Sidoo kale Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay
إن ciidamada إسرائيل hor istaageen dadka dhaawaca in laga daadureeyo goobaha ay dagaaladu ka dhacayeen. Madaxa qaramada midoobay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in إسرائيل ay tilaabadan ku mudo karto ciqaab caalami ah maadaama dad shacab ah oo aan hubaysnayn ay dhibaato u geysatay. Guud ahaan warkii subaxna waa naga inta.